waayo hantida qaranku ma ahayno keliya inta aad maanta adiga gacantaada kusoo celisay, waxa weeyaan in badan baa maqan, in badan baa la iibiyey, in badan baa la gaday. Halkan waxaa la gaday gobolka Awdal xarumihii dowladda, tii barasaabka, tii waxaa la gaday maxaa la yidhahdaa ciidanka qaranka ay deganaayeen halkii la oran jiray Birmadka. Marka waxaan la gudoomiyey waa inaad kusoo celisaa hantidii qaranka Soomaaliland ee la lunsaday xukuumadda adiga ka horreysay isku magacaahaydeen ee kulmiye ay lunsatay, waa inaad dabagal ku samaysaa, aad gacanta kusoo celisaa. Hadalkaygan hantida qaranka Soomaaliland maanta aad gacanta kusoo celisay, horta taa waad ku mahadsan tahay, laakiin qaranku intaad gacanta kusoo celiso keliya maaha, hanti badan oo la lunsaday baa jirta oo qaranka laga lunsaday. Iminka guddidaa dabagalka Soomaaliland ee golaha wakiilada ay ku sameynayeen wasiirada ay ku baarayeen, waxaan leeyahay gudoomiye madaxweyne, waa inaad taageertaa go-aanka golaha wakiiladu guddidooda qaateen oo dabagalkaas weliba guddi wasiiro badan oo kale xitaa weliba maanta xisbiyada mucaaradka qaarkood dhex joogaan, qaarkood adiga kula joogaan, in dabagal lagu sameeyo. Waayo hantida qaranku ma ahayno keliya inta aad maanta adiga gacantaada kusoo celisay, waxa weeyaan in badan baa maqan, in badan baa la iibiyey, in badan baa la gaday. Halkan waxaa la gaday gobolka Awdal xarumihii dowladda, tii barasaabka, tii waxaa la gaday maxaa la yidhahdaa ciidanka qaranka ay deganaayeen halkii la oran jiray Birmadka. Marka waxaan la gudoomiyey waa inaad kusoo celisaa hantidii qaranka Soomaaliland ee la lunsaday xukuumadda adiga ka horreysay isku magacaahaydeen ee kulmiye ay lunsatay, waa inaad dabagal ku samaysaa, aad gacanta kusoo celisaa. Haamaha shidaalka eed gacanta kusoo celisay iyo tiyaatarka eed kusoo celisay gacantaada, waxaan leeyahay hanti badan buu kala maqanay, waa inaad baadigootaa kuna dhiiranaataa. Anaguna waa ku garab joognaa, waxaanu ku leenahay hantida qaranka waa hanti la wada leeyahay, inanka soo dhalan doona iyo inanka maanta jira mustaqbalkiisu madow yahay ee Soomaaliland. Walaalaheena dhalinyarta tahriibaysa yaacaysaay ay tahay dhalin maanta qarankii Soomaaliland dee shaqo ka weyday. Marka waxaan leeyahay insha allahu tacaala waxaan hadalkii kusoo gebagabaynayaa, ku dhiiranow arrinka aad samaysay eed gacanta kusoo celisay hantida qaranka. Waxaan ku darayaa halkan saami qaybsiga gobolka Awdal beelaha darafyada weliba, waxaan leeyahay sidaad ugu dhiiratay inaad hantida qaranka kusoo celisay ayaa waxaa lagaaga rabaa inaad tolka beesha dhexe ama dadka family aad kasoo jeedo inaad kurka jarto. Anaga daahir yaale oo adeerkaya kurka ayuu gooyey oo uu noqday madaxweyne doorasho qabta golaha wakiilada. Maanta hadda waxaa lagaaga fadhiyaa inaynan 28-ka golaha wakiiladu aynu wax ku biirin inaad tolkaa wax ka qaado tiraahdo war maanta beeli darafyada waxaynu u ogolnahay intaasi inu ogolnahay adiga go-aanka aad keento doorashadana waqtigeedii la qabtaa in Virginia.